ما أنا كفيلين سوما وحن كفيلايا ما أنا نهين لكن لما لا هو إسك الدنيا wax kasta waa lagu arkaa laakiin ismideen dhaawac uu kaaga tagaa ama ma ka boqotado ku baahnaan ismideheenin gurigan aan hor taaganahay waa guriga ay ku nooshahay Maryan Xasan oo ah gabar xilladii Itoobiyaanka ay ku sugnaayeen Muqdisho la kulantay qarax isla markaana labadeeda lugood ka dhaawacantay isla markaana Maryan waxay weysay daryeel caafimaad arinta la yaab kale ayaa ah in Maryan iyada oo isbitaal ku jirto isla markaana saalada qaliinka saaran in ninkii qabay markaasi uu furay iyada oo qaliin ku jirta isla markaana ku deeriyay xaaladda markaasi ay ku sugneed sida ay sheegtay Maryan muuqaalka intuu socdo waxaan u kuurgali doonaa marxaladii kala duwanaa ee Maryan soo martay iyo waliba waxa ay hadda ku sugan tahay dhibane Maryan Xasan oo hadda haysata hal wiil isla markaana ay kala tageen aabaha wiilkeeda ayaa waxa ay nolosheeda ku tiirsan tahay family ay qaraabo yihiin dhibane Maryan Xasan ayaa iiga sheekaysay marka hore duruufta ay hadda ku nooshahay iyo marxaladii ay soo martay waxaan ahay dhibane soo gaaray dhaawac xilligii Itoobiyada ay bixisay xilligaas ka bacdi oo isbitaalan galay ninkii markaas aan xila ama xaas aan u ahaana isbitaalka oo iga tagay xilligaas hooyaday iyo wiil weyn aanan ila dhalan bis hooyaday ila ku fijirtay ila dhici jirtay muddo dheer ka bacdi dhaawacaas waa leegu furay anigoo isbitaalka ku dhax sugan furiin dabadeed waa iska joogi jiray aadaan u xanuunsaday waan u qalbi jabay ilaa hadda taas kama wakabsaninba mararka aan soo xasuusto waan isbedelaa ma ana ka filayna Soomaa waxaan ka filayaa ma aynan ahayn laakiin dhima laan waa iska adduunyo wax kasta waa lagu arkaa laakiin ismideen dhaawac uu kaaga tagaa ama ma ka boqotado ku baahnaan ismideheenin ka sawa iska xal adduunyo taas ilaa hadda ma ka kabsaninbo waxaan ka kabsada maahan xasuusaha ugu weyn iyo qalbajabka ugu weyn amar walba soo xasuusta midaas ka mid ah dhibane Maryan Xasan ayaa sidoo kale ii sheegtay in mar walba ay faquuq kala kulanta bulshada iyada oo dhibsata magacyo loogu yeero kaasi oo aan ahayn magaceedii saxda ahaa balse loogu saleeyay dhibaatada haysata sida jiiste oo kale waxa ayna sidoo kale ii sheegtay inay aad u dhibsatay marka loogu yeero jiiste haddana waxaan arkay inuu jiisnimada iyo waxaas igu liidayo leeyahay ewl bajiisad aheede leeyahay adiga muddo wax yar aan isla joognay waa kala dhamaana ka bacdi markii qof aan kugu qanacsaneen ilaahay iga dhiga shalan waa urdaay Soomaa aniga ilaahay iga dhiga sanay ilaahay ka dhigi karaa Soomaa laakiin alxamdulillah waxba iga ma haleeso dad iga darana adduunyada saaran waan qadarta rabbina waa ku qanacsanahay mar walba alxamdulillah laakiin mar walba waan dhibsadaa markii leedahay jiista eraga kaliya aan dhibsado taas waay watahay Maryan Xasan imanka waxaan ku sugannahay oo aan idin kala soo hadlaynaa mid kamid ah goobaha caafimaadka ee magaalada Muqdisho wax loo sheegay in baaritaankeeda iyo jawaabihii ka soo baxay imanka qaliin lagu sameyn kara labadeeda lugood balse waxa ay wax yarantahay waxay tahay dhaqaale gaaraya $3,000 oo loo sheegay in ay ku baxayaan si caafimaadkeeda iyo lugaheeda iyada oo bad qabtay ugu socon lahayd Maryan runtii tirsboorka ay guriga kaga soo tagtay oo halkan isbitaalka ay ku timid runtii ma awoodo xitaa waxayna ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba dalka iyo dibadda meel walba ay joogaan ay ka codsatay inay soo caawiyaan isla markaana ay ka saacidaan sida ay qaliinkaasi u mari lahayd waxaan codsan lahaa inaan intaas laga qabto dal iyo dibad intii dawladda oo dhan oo xil hay'ado waxaan ka codsanahay inay ugu garab siiyaan lugahayga sidii caafimaad aan ugu heli lahaa oo qaliimankaasna ugu qayb gali lahaa marka sidaas darteed dantaas darteed ayaa maanta isu hor fariisiisay in aan codsi iyo warbaahin horteeda aan imaado dana ay keentay meel laga xiriiro ma leedahay
تليفون عليها lambarkeyga 5 waaye 52 94 37 Maryan Xasan oo muddo ku rajo weyneed inay samaysato mustaqbal ayaana weli u suuragelin waxayna arintaasi igu sheegtay in looga carara xanuunka ay hadda wajahaysa dartiisa. Ismaaciil Adriis telefishinka Somali Cable magaalada Muqdisho. Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa kamid ah waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan account-ka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa.